بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين وبعد وقرنتي دمان وحن سلامي كقيب قلياشا كلن كان رنتي فرحة وين يدير قلنت أوه Soomaaliya oo dhan qof walba ee daawata ama maqasha ama ka qayb gala kulan weynahan intan la eg ee lagu dhiiri gelinayo ubaxa u soo baxaya dalkeena Soomaaliya runtii waxa uu dareemayaa wadankan inuu sameynayo horumar ballaaran maxaa yeelay ummaddu waxa lagu qiimeeyo horumarkeeda waxa ugu horeeya awoodda waxbarasho ee ummaddu ay iska leedahay rumahantii waxa shakhsiyan farxad weyn oo aniga in aan ka soo qayb galo kulankan ballaaran ardayda gobolka Banaadir madaarista ay wax ka bartaan iyo maamulayaasha iskuuladu dhammaan ay ku wada midoobeen midnimadu waa sharaf iyo guul waxayna tusin xilkasnimada maamulayaasha iskuulada gobolka Banaadir iyo ardaydoodaba guud ahaanba maxaa yeelay waxa lagu mahmaahaa waxa jira mahmaaha carabi ah oo dhahaysa aliyadu la tusaffiqu wahdaha gacantu kaligeed ma sacbin karto haddii gacan maantoo dhan sida aad u ruxayso hal gacan wax coda ma lahan laakiin gacanta haddii gacanta kale aad u geyso waxay dhalinaysaa cod laga yaabo dadka ku hor taagan ama ku hor fadhiyo guud ahaanba inay shanqarta iyo codka ay wada dhageystaan walidaalika ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka digay kala qoqobnaashaha iyo khilaafka iyo kala tagga waxa ilaahayna uu inagu booriyay midnimada iyadoo ilaahay uu noo cadeeyay subxaanahu wa tacaala dhibka ka iman kara haddii la iskhilaafo oo la kala tago ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waadiicu llaaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu leeyahay ilaahay rasuulkiisa adeeca ha iskhilaafinina ha kala teginina haddii aad iskhilaaftaan ood kala qobqobnaataan waxa imanaya awooddiinnu inay baaba'do maantay runtii gobolkan Banaadir ardaydiisa wax ka barta iskuullada maamulayaasha guud ahaanba waxay yeesheen hal cod oo midaysan codkaas oo runtii maantay hal arday oo ardayda gobolka Banaadir ka mid ah hadduu hadlo ay ka dhigan tahay intaasoo kun oo arday oo hadashay hal arday hadduu hadlo waxaa sidaasoo kale ay ka dhigan tahay hal maamule oo maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir hadduu hadlo iyadoo gobolka Banaadir oo dhan maamulayaashiisii ay hadleen marka qof walbaahi gurigiisa iyo iskuulkiisa iyo deegaankiisa ayuu awood iyo karti iyo sharaf iyo magac uu ku leeyahay laga bilaabo maantay qof walba ee arday ah oo gobolkan Banaadir ardaydiisa ka mid ah waxa uu huwan yahay kumaan kun oo cod iyo awood walaalihiis ardayda ah ayuu huwan yahay hadduu guulaysto waxa la guulaystay kumaan kun oo ardayda ah hadduu maaragtaahay ay soo wajahaan mashaakil culays ah waxa culayska la xallinaya garab taagan kumaan kun oo walaalihiis oo arday ah sidaas oo kale hal iskuul oo iskuulaadka gobolkan Banaadir ka mid ah haddii culays uu soo wajaho waxa culayskaas la qaadaya boqolaal iskuul oo walaalihiis ah ayaa culayska la qaadaya marka midowgu waxa uu ka dhigan yahay hal qof laakiin u dhigma kumaan kun oo qof u dhigma ayuu qof walibaahi uu ka dhigan yahay lidaalika rumahantii ardaydan aanu arkayno jiilkan iyo nuurkan u soo baxaya dalkeena Soomaaliya waxay mudan yihiin in maskax iyo maal iyo muruq intan la eg iyo ka sii badanba in la geliyo
maxaa yeelay dadka maanta ina hor fadhiya ee ardayda aanu arkayno waa madaxdii berri dalkan hoggaamin lahayd waa mucallimiintii berri iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigi lahaa waa dhakhaatiirtii berri dadka daweyn lahaa waa ducaaddii iyo culimmadii dalkan diinta iyo dacwada ku faafin lahaa marka ma aha awood la dhayalsan karo ma aha awood la fududaysan karo qofna maantay raalli kuma noqonayo warqad koobi ah hadduu meel uu geeyo oo uu yidhaaho warqaddan ha la ii koobiyeeyo warqaddii koobiga ah haddii madmadow ay yeelato wuxuu leeyahay ha la igu celiyo mar kale marka jiilkan ina hor fadhiya waa koobigii berri innaga xilka nagala wareegi doono haddii aannu geeriyonno marka waxaa muhim ah koobigaasi inuu noqdo koobiga soo baxaya koobi nadiif ah oo loo arkayo inay berri dalkan iyo ummaddan ay samata bixiyaan dalkanna ay horumar ay gaarsiiyaan waxaa sidaasoo kale runtii aan kala dardaarmahayaa maamulayaasha iskuullada in ay xoogga saaraan oo ay isugu geeyaan iskuullada ardayda ka soo baxaysa inay noqdaan arday akhlaaq leh arday lagu abuuray jacaylka diintooda arday lagu abuuray jacaylka dalkooda arday lagu abuuray jacaylka ilaahay iyo rasuulkiisa nebiyullaahi moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo ummadda ay ku dhex nool yihiin xaqa ay ku leeyihiin arday lagu abuuray inay noqdaan leanna waxaa weeye qofku aqoon kasta uu leeyahay hadduusan akhlaaq lahayn kama duwana bal waxaa laga yaabaa inuu ka shar badiyo xayawaanaadka duurjoogta ah qofka aqoon kasta hadduu leeyahay akhlaaq hadduusan ku darsanin oo diin uusan ku darsanin waxaa laga yaabaa bahallada duurjoogta ah inuu ka sii xumaado ayaa suurtagal ah walidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu ku leeyahay xadiiskii imaamu axmed uu musnadkiisa uu ku warinayey ina arajula layudriku bixusni alkhuluqi darajata asaa'im alqaa'im wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qofku dhaqanka wanaagsan wuxuu ku gaaraa darajada qof maalin walba sooman habeen walbana salaatuleyl u taagan darajadiisa ayuu ku gaaraa qofka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan leh marka waxaannu rajaynaynaa in iskuullada iyo dugsiyadu ay xoogga saaraan qofka soo baxaya inuu noqdo qof walba ee iskuullada ka soo baxaya inuu u dhigmo 1,000 qof inuu u dhigmo oo halkii qofba uu noolayn karo gobol dhan ama magaalo dhan ama ummad dhan uu noolayn karo maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa dadku laba qaybood wey bini aadamku laba qaybood wey wannaasu 1000 minhum ka waaxidi wa waaxidun ka 1000 idaa amrun caraa ayuu yidhi nin gabyaay ah dadku wuxuu yidhi ninkan gabyaayga ahi waa labo qofina waa qof 1,000 qof u dhigma caqliga iyo garaadka iyo waxtarka uu dalkiisa iyo diintiisa u leeyahay 1,000 qof ayuu ku awood yahay oo uu ku maskax yahay qofina waxa weeye waa 1,000 qof oo hal qof la mid ah garaad xumadooda fikir xumadooda hamigooda iyo meesha ay ka fekerayaan oo liita waxaan rajaynaynaa mucallimiinta iyo maamulayaashu inay ku dadaalaan arday walba ee iskuulka ka soo baxaya inuu noqdo waaxid ka 1000 hal qof oo 1,000 qof la macno ah inuu noqdo oo dad waxtar leh oo dalkooda iyo diintooda iyo ummaddoodaba berri aannu ku aamini karno inay noqdaan dadka inoo soo baxaya waxaa kaloo sidaasoo kale ardaydan kula dardaarmi hamigooda iyo hiigsigooda in ay sare u qaadaan inaysan ku fekerinin kali ah shahaadada ay dugsi sare ka qaadanayaan ama berri ay jaamacadda ay ka qaadanayaan inay noqdaan kuwa uun muufa ay ugu raadiyaan reerkooda iyo ciddooda ay muufa ugu raadiyaan bal qof walba ee innaga naga mida waa inuu ku fekero dalkan iyo ummaddan iyo diintan siduu ummad dhan uu badbaadin lahaa maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inna ibraahiima kaana umma nebiyullaahi ibraahim wuxuu ahaa keligiis laakiin ummad dhan uu u dhigmay ummuu ahaa nebiyullaahi ibraahim ummad dhan ayuu u dhigmay nebiyullaahi ibraahim marka qof waliba waxaa loo baahan yahay humuumta uu xambaarsan yahay arday walba inuu noqdo dal dhan keligii inuu isagu badbaadiyo waa in hamigaa ardaygu uu xambaaro oo qof waliba waxaa la ogsoon yahay waxyaalaha uu ku fekerayo oo uu haminayo 90% ilaahay uu u xaqiijiyaa
hadduu wax wanaagsan qofku uu ku fekero marka hamigiinnana kor u qaada tayadiinna waxbarashadana xoojiya aad ayaad ugu mahadsan tihiin run ahaantii majliskan oo kale iyo kulankan oo kale waa kulan Soomaaliya oo dhan ay ku farxi doonaan waa kulan Soomaaliya oo dhan ay bogaadin doonaan hore u sii socda ayaannu idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh